بسم الله. مقعيك هو ديقة هذا الموسى ديقة أفرو وحن فيديو بندوغيا اللي بيطمان كبشة تضبعد اللي بدا كونيو تضبي طمان حق مالين جمعا والسلام يا دمار انت فيديو بنداوطا أما دقيسان دونتوا وحن نقول السلام يا سلام تسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن بعال كان إنا مكاقها الله een arin aad iyo aad muhiim ugu ahay runtii aan muddo badan ka fikiray ilaa yaraantaydii ilaa haddaba ilaa markasta aan aad uga fikir jiray een waan dareensanahay runtii in kuwa badan oo idinka idin ka mid ah runtii aan ku yar aragtay duwanahay laakiin muhiimadeedu waxay tahay horta anigu waxaan rabaa inaan soo gudbiyo taas aniga aad ayuu muhiima een sidaan la soconnaba adduunyadan waa lagu soo kala waxeeya waana lagu kala dambeeya anigu se waxaan hadda maanta halkan soo fariistan codsanayaa waxay tahay in ilaahay subxaana watacaalaha maalintu i oofsado oo kulli dadna waa iga dambeyn doonaa dadna waa iga horreyn doonaa wax iska caadiya laakiin anigu waxaweyaan waxaan codsanayaa maalintii ilaahay i oofsado ee cajashayu dhammaato ee aan dhinto inaan wax qabri ale iyo qodin inaan la aasin arrintan waxaan ka fikiray runtii muddo aada iyo aada u fara badan dhinaca diintan ayaan la iila cararin markiiba sababtoo ah waxa weeyaan diinta islaamka oo aniga aan ku dhashay ee aniga aan jeclahay ee aan ku dhiman doono insha allah si wanaagsan uma aqaano ilaahay subxaana watacaalaha ha ii kasoo inaan si wanaagsan u barto insha allah mana garan kara runtii culayska ama cadadka ay ka qosayn karta arrintan runtii anigu ma garan karo hadda mid ii cabiran ma aha dhinaca diinta weli kuma eegin laakiin dhakhaatiir badan baa la xiriiray arrintan macnaha waxaa ka suurtageli karaa waxaa ka macquulka ah siday u dhici karto waxaweyaan runtii inkastoo dhakhtarkii ugu dambeeyey runtii uu iniyo jabiyey oo igu yiri adiga waxaad ka baqaysaa qabriga iyo waxaad ka baqaysaa ruux xabaalo laakiin isagu siduu ii sheegay in isagu maxaa la yiraahdaay uu saxiixay markuu isagu dhinto in la gubi doono subxaanallah marka aniga ahaanteeda fikradeedu waxay tahay iyadoon wax diin ah meesheeda loogu tegin oo la ixtiraamayo oo maxaa layiraahdaaye aan diinta meesheeda loogu tegin haddana in fikrad ahaan iyo maxaa kuri system ahaan bal waxaa arrintan ka suurtageli karaa in la eego adduunka maxaa layiraahdaaye dhul la-aan kama jirto adduunka dhul badanbaa iska banaan dhul kasta wuxuu waddan kasta waddan kasta wuxuu leeyahay dhul aada u tiro badan oo lama degaana oo meydka la dhigi karo meesha laga aasi lahaa in meydka meeshaas la dhigo dhul kasta waddan kasta dhulka ka banaan in meydka la dhigo haddi kadib xitaa haddaa fiirisay systemka ay waxu socdaan waxa weeyaan dadka adaad eegtid dadka sii gaboobaya iyo dadka soo dhalanaya runtii waxaad moodaa dadka sii gaboobaya inay aada u tiro badan yihiin runtii ay aada u yaraatay dhalmadii iyo tarankii inuu hadda kadib xitaa aada isu yaraan doono khaasatan hadda wadamada reer galbeedkan joogna inuu aada wixii isu yaraan doonaan halkaasna ay fursad tahay oo runtii aan ay kasoo bixi karto dhul aada u tiro badan oo dadka dhinta la dhigo ama lagu kiib kareeyo meesha laga aasi lahaa qaar ba oran doonato culayska soo food saaray ay ka sheekeynaysaa waa maxay runtii anigu alxamdulilah rabbil caalamiin waan caafimaad qabaa laakiin soomaalidu waxay tiraahdaa wixii aan la hurayn in horaa loo qabsadaa marka aniga waxay iga tahay wixii in horay loo qabsado unbay iga tahay waana waxaan la huraynin waana wax aniga igu taagan inaan wixii aniga fikirkayga aan ka dhiibto madaaba waxaan anugu rabo weyaan anigu waxaan kasoo horjeedaa oon halkaa usoo fadhiyaa ma rabo qof kasta oo iga geeri dambeeya arrintan quseysa
anagu in lay aaso diyaar uma ahi. Qofka si markuu intuu nool yahay ayuu garanaysaa wax ka hadlaa, wax codsadaa, wax dhihi karaa, inkastoo aanan rajo aad u fiican aanan ka qabin. Oo xitaa aniga hooyadii dhashay oo adduunka ilaahay iigu jecel yaraan baanu ahay hooyaday labadaas aan gabbayga jeceshay cunjigeeda ilaahay ha rajiyo. Haddi koor mar aan weydiiyo aan ku yidhi anigu hooyo ma doonayo haddaan dhinta ilaa aaso. Aan ka dhacday inkari waayo waxay ugu tiri maa waxaa ka baxo dad iga horreysiina waan ku asturayo. Awalna maxaa ilaahday aan qofba mar farta ka xiri jiray walaalo dad iga nolol dambeysay u sheeg dadka qabrilaa necbahay yaa la igelin. Laakiin hadda maanta alaaba halkaa nasku fadhiistay. Ilaahayna talaan saaranaya insha allah inaan la aasin oo aan dhulkaas anigu hadda aan ku dul qurxoonahay oo aan ku dhashay oo aan ku qurux badanaan joogo hoostiisa inaan la igelin bar ilaahay ka baryo. Dadka waxaan aad iyo aad uga yaabaa dadka xalaala soo kala yaacaan mar alaala marka qofka dhintaa waxaad arkaysaa waxse usoo kala ordayo meelkii madan la aqoono ma jaafadiye balaa'i horta waxay wax ku xabaalaan xagee u yaalaan. Waxaan dhihi lahaa naxariis darada iska daaya qofku markuu dhinta xal kale hala keeno waxa weeyaan anuga hal gabar hadday imaydho isokay. Xitaa dadka mayra intay soo kala cararaan bay maxaa yidhaha dadka isugu tagaanoo jiijiidaan dadka meydka ah anugu waxaasoo dhan ma rabo barafuunada iyo cadarada aadka u udgoonna ma jeciya yaan laygu shubin surkana yaan layga xirin qabrina yaan lay gelinin qofka qabri iyo qoda ee qabri i geliya maalinta yoomal qiyaamaan haystaa macafiin ajar iyo xasanaadna ka heli maysid xabaashayda. Qofkii ii soo ducaynaya ama si wanaagsan waxa weeyaan ii wanaajinaya deskood laakiin in aniga leh xabaalo oo dad ciidi igu wajiga iga shushubaan ma rabo. Subxaanallah ilaahay baan ka madangaa ilaahayna waxaan dacwo kaga ahay dadkiisa iyo qabreeda. Anigu khaasatan waxaan ninka qofkii wuxuu yidhi qof baa yidhi baa layidhi qof aniga yidhi dad iska reeb anigu waxa weeyaan arrinteeda ka hadlaya waa taas ma rabo in la aaso dhul qurux badan baan ku dhashay waxa weeyaan xitaa dhulka aadan cabirto oon dhulkaygii aan dib ugu noqdo meesha aniga aan ku dhashaan jeclaan lahaa in geed la saaro. Anigu waxaan ku dhashay meel booq la yidhaahdo dhinaca etoobiya ah hooyo ku dhalatay aabahay buhoodu ku dhashay dhulkaas aan sheegaya dhul aad u kala fog ma aha dhul maxaa la yidhaahday hawd aweeye geedo badan le roobba ku da-a maalin kasta maasha allah waa cadar kulayl male dhulkaas geed halay saaro. Qofka iga dambeeya ayaa arrintan qusaysaa aniga in lay xabaalo ma rabo ilaahay baan ka magangalay ajar iyo xasanaad ka heli maysid dadka xabaalo waxaan oran lahaa naxariistu ha idigu soo duxdo weligeyi allah xitaa dhurwacyo yaroo korkayga saaran xitaa gacanteeda uma quura inaan ku dilo iska midaa qof la xabaale wallaahi wixii dusheeda saaran cayaanta qof inaan dhaamaale inaa xitaa gacan ku taabta lagama yaabo naxariistu ha idigu soo degto dadka yaa la xabaale xalkala hala keeno maxaan ku dhahay arrimaha diinta waxayaan layla cararin yan markiiba layla boodin arrinteedu saas weeye way caddahay waxaan nebcaan ka hadlayaa waxaan rabin baan sheegayaa ajariya xasanaad ka heli maysaan qofkii maanta i duuga oo maxaa ladhahda ila soo kala duwa jeciyada iga shuba ilaahay baan ka magangal surkan ayaa mara la iga xiro waa necbahay ajarna ka heli maysid haddaan idin sheegaya maalintaa dhinto ajar iyo xasanaad toona ka heli maysaan aqraanada haystaa dad aastaano qabrigaas dhulkaas ay gelinina geedkaas halay saaro dhulkaa geed halay iga samro xaafadahaas halay geeyo meesha aan ku dhashay iga jeceyna alazalimay carabta oola jirta xagga halay geeyo waad ka codsanayaa qof kasta oo iga nolol dambeeyaan arrintaas qusaysa video wuxuu qusaya maanta halka la fadhiya qof kasta oo iga nolol dambeeya oo aniga videogaas daawado kan daawan ma qusayso laakiin kii videogaas daawado oo aniga halkaas anoo soo fadhiya ee arko
maalintii aan dhinto waxa weeyaan asxaabtana waxaan leeyahay hadaba wiilada deeqa adduunka kaal ku soo wareega xagga iyo xagga maalintaasna wareeg u baahnahay maalintaas diyaarada la saaro xilligii meeshaas geed ha la saaro laga soo geedka korkiisa ha la iyo firaasha la iyo raka ha la isbe wax geedaha lagu sameeyo waa codsi ku socda qof kasta oo iga nolol dambeeya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qabriga waa necbahayaan lay gelina